markaa habeenka midnimada habeenka diidan hadda wixii la sheegay waxa maqla jiray sheekh aways markuu soo baxay ayaa waxa maqla jiray nus nus baa jirtay markaas wixii la sheegay waa jiraan weligii la sheegay waa soo baxay in la yiri oo dadko dhan hal mar la arkay macna wixii la sheegay dastuurka furitaankiisa war dhameystir kaliya ma aha wax kala socda bedel dastuur bedel baa socda waa bentis ra'iisul wasaarnimo loo diiday waa bentis dawladdu hore u riday in la dhageystay ahayd lama dhageysan aniga hore in waan u iray haddana waa ku soo celinaya Soomaaliya meelay badbaadeysa waa Puntland kaliya Puntland hadda waxay sameysay oromadin wax iska bixisay intii la jaajusi lahaa hadda masfaca waxa hoggaaminayo oo dhulkan ku hoggaaminaya waa dad la aqoon dadka la aqoon ayaa madaficda hoggaamisa waa lagu tashana maxay ahay in la xadido garaacida dayaaradahan hadda Soomaaliya gacanta ku qabataa la yiri gacanta loo geliyay daroonadii hadda daroonadii ayaa habar gidir lagugu dhiibay haye habar gidir amarkay bixinaysa haye marka adiga intaad ku fakanaysaa marka shabeelada hoose way u dhaarnaayeen oo hoggaankii dhan way dileen lafta gare way u dhaarsanaayeen inay ka aargoostaan ay rabaan aareedii inay ka aargoostaan ay rabaan marka adiga daroonadii mar hore America gacanta ku hayay meesha la garaacay sawir laga qaadayay waa la baaraayay macaawisley miya owlaad ma joogta hadda waxaa lagu leeyahay horumar aan gaarnay hoggaanka daroonada Soomaaliya loo dhiiba Soomaali goorma heshiis yaa heshiyay ninka oo qabiilka 4.5 ka ii caraysan haddaa daroon iigu dhiibti hadda wixii danay sheegay way hala joojo cuna qabateenka hubka waxaan oo dhan siyaasad baa ku jirta maanta siyaasaddii ayadaa sagsagbeynayso ninkan la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud in shalay niman la yiraahdo nin la yiraahdo ha noolaato in la yiraahdo noo baaqi laba askari lasoo fadhiisiyo maxay ahayd laba askari lasoo dhigo maxay ahayd TV-ga lasoo dhigo dabadeedna la yiraahdo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidamadu diray maxay ahayd dadkay fuulfuulayaan inay siyaasiyiinta fuulfuulaana loogu talagalay TV-ga way fiirsanayeen way fiirsanayeen ciidankaas laba mid waay marka ilaa laaya loo soo celinaya ilaa shalay hadday dhahayeen TV dhan inay u kureysteen maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciidamadu diray waxaa loo diray inayna fuulfuulaan fiiri inayna fuulfuulaan siyaasiyiinta fuulfuulaan ayaa loo diraalay oo lama dhiin wariyaha naga jooji hadalkaas waa la baafiyay hadalkii oo nin meel u shaqeynaya aan la aqoon qaranka in loo soo diray aad moodid oo la yiraahdo maxay ahayd ha noolaato ayaa loo soo diray dadkii hawiyaha kaliya wareysanaya daarood kalidkii ninba ala ninkii daarood wax ka sheegaya ayuu wareysanaya haya maxaa la sheegay daaroodka dhibaatooyin uga hayaan sheeg maxay kugu hayaan dawladdii hore ma lagu cadaabay ninkaas intuu soo fadhiistay oo dawladda federaal ko taagan ciidan askari lacag in lasoo siiyo mooda ay yiraahdeen ciidamada elektariga loo diray in siyaasiyiinta hawiye ay fuulfuulaana loo soo tawbaraya ciidankii saa la yiri maanta in loo tago baa lasoo wadayaa la yiraahdo ma ka jawaabi kartaa wax macneedu waxa weeyaan laba mid waa in la laayaa la rabaa oo ciidankaas laga taqaluso oo laga baqayo oo hadhowdii ciidankan aakhirkii dalkooday dad u noqonayaan la leeyahay siyaasadeena ka hor imaanaya laga soo wada afwargi waa mid midda labaad waxa weeyaan in ninkan madaxweynuhu markaan qanaas noqday ama waswaas galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jadwalkiisa qaatay Soomaali inaan lagu tashan qabiil lagu tashan oo asiga isku tasho ciidan asiga ka amar qaadanayaan samaysto meeshay u dirtay u dirana dirmayaan samaysto dhabti wadada dhabti inuu qaato ayuu rabaa madaxweynuhu labadaas mid ay noqonaysaa laakiin waxaa la yaab leh maanta dhibaatada Muqdisho ka soo socota
waxaa iswaafaqsan aadanow ka baxa dhulka dowladda dabdamiska ka baxa kow waxay yidhaahdeen dabdamiska haddaan ka baxno wiilasha furunta ku jiraan ka soo saaraynaa caruurta iyo waayeelada meeshaan degan walaalooda dagaal bay ku jiraanaa layidhi maxaa isku xiray dowladnimada iyo difaaca dalka iyo dhul dowladeed ka bax lagu yiri way fuli way ka soo baxeen meesha waxaa tagay nin la yidhaahdo madaxweynihii hore ee galmudug ninka magaciisa waa ilaabay oo qaadka u furnaan jiray oo maqaayadda ku leh ma aragtay meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo xalanne maqaayadda ugu taala oo muxuu ahaa xaaf baad ula jeeday xaaf xaad ha xaad ninkaaf xaad ninka xaad la yidhahdo wuxuu qaaday wafac xaaf xaaf geeli xaaf ha wuxuu yidhi ha wuxuu yidhi xasan anagaa ka hor imaanaynu yidhi waan tusaynaa aboodiisa furuntan waan ka soo baxaynaa muqdishin waan qasaynaa xasan waa inaa aboodeena tusnaa aamusa anagaa tusayn way tuseen xasan aboodi mar maxaa loo qarqarinaa meesha waxba laskuma qarinayo xaaf ninka la yidhaahdo ayaa ka dambeeyey iyo reerkiis in muqdisho la qarxiyo in swl la galo in furunta in shabaab laga soo baxo in masaakiintan la duqeeyo xasan baa lagu xumaynaya waa fariin reer u diraya xasan loo dirayaqaasim maxaa laga baran karaa marka habargidir laba sano kadib inay iswareejiso oo hadda ma arkaysa xasan sheekh maxamuud ay ka hor timaada maxaa laga baran karaa cay waxa dhacaybaaybaran karaa waxaa laga baran karaa horta sideedaba nirig waxaa la yidhi xal booli ah nirig xalaal ma dhasho nimankan go'aan waxay ku gaareen in qof aan habargidir ahayn aan talin taasi waxay kula dagaalameen almahdi ay kula dagaalameen oo walaalkood ahaa wuu iska qabtay maahane waa la dagaalameen oo murusaday la dagaalameen way iska qabteen maahane waa la dagaalameen oo xabaadhnay la dagaalameen way iska qabteen maahane waa la dagaalameen oo waxay la dagaalameen raaxaweyn way iska qabteen maahane waa la dagaalameen hadda fursadaa la siiyey marka xal booli ah nirig xalaal ma dhashee fikraddii caydiid iyo ina cumar jees ayay dib u soo celiyeen ilan kaartada hadda dowladda ayagaa dejiya shan qof weeyaan nin la yidhaahdo cabshir bukhaari nin la yidhaahdo odawaa iyo nin la yidhaahdo mahad salaad iyo nin la yidhaahdo maxay ahayd ninkii wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta ku-xigeenka alcadaala intaana isku xiran iyo nin oo cabduqaadir la yidhaahdo oo wuxuu yahay la aqoon shiiqaal miya hawiya miya ma naqaan iyo ninkaasaa kaartadan wada in sagaashan iyo kowdii hadafkii caydiid dib loo soo celiyo oo ogaadeen iyo habargidir waad ogtihiin waxaa hogaaminayay caydiid baa hogaaminayay waxaa la socday ina cumar jees gadaashan alamahdiya ka saaray cumar jees waddanka wuxuu yidhi wax rabshada nagu wada waa ninkan isla hadafkii hadda dowladdan wadataa hadafkii aan waxba ka maqneen madaxweyne madaxweyne ku-xigeen isla hadafkii snmt wey waxaa la yidhaha snn may ahayd ama salbalaar hadafkii salbalaar wey qoraalkii salbalaar ayaa lasoo jajafay qoraalkii salbalaar wey wixii salbalaar ku heshiyeen calamahdi ninka la yidhaahda caydiid iyo maxamed cumar jees ogaadeen iyo habargidir waxay ku heshiyeen waagas ayaa lasoo jajafay sheekhqaasim markaad u fiirsid baraha bulshada ama macnihii habargidir mar walba shabeellada hoosey sheegtaan waa dhul digilaya mirifla ah laakiin gobolka mudug ay dhinac ka degan yihiin daarood bay la degan yihiin burtinle ayay soodintoodu tahay dastuurkooda ku qoran galmudug inay burtinle ku eg tahay ilan gobol iyo baray ku shaqaysaa maxaanay deegaankooda u sheeganin oo deegaan aanay lahayn ood wadaagna aan la ahayn maxay 24 saac ugu xiiqayaan hadda waxaa la yidhi nin aan runtaada arag rumigaaga meel ma dhigo nimankaa habargidir ma jeerteen meelay iska saareen runtooday arkeen xataa
لو ما أقولين قل مدق إن إستان وادوك تاي دو دي لسلام ماري الدنيا دي لسلام ديجي ما دي سكرتان بالي نن إنو آها عبد الشرشين شر معركة عبد الرحمن محمود إنا شر معركة إنو أقول هذا نجعله ويراد إستان إسكدائي تا وحا كدران مرك تاس وحا كدران أبقال ما أنت ما عدلي كرفيري وحاد قرستد ويكو قرصدان بالي أبقال ما أنت وحا قرنا عي وعي تاي إن فيقي أو سميو شبيلة هوسة دكي دقنا هبر قدر تاي بركة عياشي حيروين كدقنا وحيوطن إنو شرعي أو سمينا يو طالشو كل شيء مقدسه، كل شيء شبيه لذوس، كل شيء مقدسه، فهذا صوص هذا. أو واحد على ربع قبل كبنادر الله عزيو. حبر قدر أبغى هذا إنه يسبع. حبر قدر. نين كان فقل ليه هذا؟ مرنوا ولا بدل ربع. وحوسة ما يقيانا. نمن بركة عيالا. أو حروين دجن حبر قدر. أو دجن حروين كمصلحة إيو. حروين كورشدة إيو. ميران دجن. أو صوب بركة عيلوج ياي. iyo shabeelada oo xoog ay ku joogan inuu yiraado ku dhashay banaadir ku dhashay banaadir maslax xirada maslax ku dhashay banaadir maslax ugu qoro kaarka kaararkooda ku dhashay banaadir dabdamiska xirada boolis goormuu dhashay ninkaas 30 jirka 90 jirka goormuu xirada dabdamisku ku dhashay ninkan marka waxaana laga cararayaa meeshan fiiri meeshan waxa soo socda iyo wabiga yaa ween waay dul bob sharci bob hanta bob dad bob wixii dhan way imaadeen wax ka maqan lama arko marka odayaasha hadda hadlaya dhibaatadii ay arkeen way isdhaahirinayaan idinka ka dambeeyaa idin dhiin ay leeyihiin maane waxa waa wax ballaaran waa mashruuc loogu talagalay qudadul khamsiya la yiraa afartan sano in la fuliyo la rabaa لكن إلهي ما هدي سواء وفي الشلنطي دقالك إسوائل كدعي فيش الحوق هو ذا محمد عوينو مركو عركي كاميرا ذا هو عركي هو عرري محو عرري وحو عرري حد ما هد صلاة بدو صوت ديارنا أي وعي محال سمينا مرك ما هد صلاة كي أو أمنيقا قابل سنة حد وعي كدن بيو محال سمينا oo araray elektari u rabaa inuu ciidanka keensado ciidankaas macal habar gidirta marka lugta mari u rabaa ninka sida qorshihiisa ay u muuqato macal habar gidir macal kaamiyadan marka ayagana way ka sii tashan wayan ayagana weerar ay diyaarin Hassan wuu shaqo tagay macal Salaadna wuu shaqo tagay saa way shaqadu Hassanne wuu shaqo tagay macal Salaadna wuu shaqo tagay way marka labadan shaqala noo maqan anagu su'aashan ku idinayo waxay tahay shaqaasan digli imri fil markan ma is difaaci kara duulan baa lagu yahay 4500 ilaa 5000 askari oo wadadaas mara ayaa raba in saldhiga dawladda meesha waa horta salkaba loo soo siibo ma is difaaci kara mise markaysa waa la qabsan doona adoo og in digli imri filaha dad mirifle iyo digilba sheegtana macnaheedu jikooyinka hawiye ay ku jiraan iyagoo wada jiro wax wada cunana waa hawiye u shaqeeyana qarkood shaashada intay soo istaagaan ay dhahan digli iyo mirifland kala goynayna shaqaysku ma lihiin niyow hadaad fiirisay wax ku socdaan waa la saadaalinaya hadii la yiraahdo hal mid midkooday noqonaysa lama mid midko midda koobaad nimankan dawladda hoggaamiya ee dibka ku ah digli iyo mirifland ay dibayaan waxa dhici doonta waa meel ku qoro waxa dhici doonta dadka markay qaxayaan barigay ku qaxaan baabuuro daarood markuu qaxay jidku maray hawiye markuu qaxayay eelbuur iyo leer jidku maray laakiin habar gidir ani waxaan ka baqayaa badda inay soo marto badda shabeelada hoos markay ka soo baxayso badda inay soo marto fiiri hadda waxaan ku sheegayaa dadka soo lama laayo haade isla maxkamadda gobolka la dagaalanka argagixisada 52 caruur ah ayaa la soo qafashay yaa soo qafashay Jimcaale Maxamed Fiidow Ismaaciil Maxamed Fiidow Maxamuud Maxamed Fiidow Reer Fiidow iyo nimanka kale fiiri
معاه قوماتك كسعود قارنة دبا لقد غرير كونفر قلبت إن للدوبة قارنة ولا قراعية قارنة حوغة دقال كل قو قلينو يا فير داد كان إلا ترترى اللوغو تالا قلي إلا ترترى أي اللوغو تالا قلي لكن إلهي وحوليه وما تشاؤون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما وما تشاؤون أيها الأبرك إلا أن يشاء الله إذنك واحد دونتان ودن كان من نقون أيه مرة وراء واحد دونتان ونقون ويس واد أكتهين ما أنت إن غارنا دقال لقليو الله صغر غبت علوك شنجرة في محكمة ما أنت قبل كبنادر شو تأكي سلقيني هذا الضدك هو أدومه ولا أدوم سنة شمال دوسي حتى ديلك حضل أيو أنا وحا من سنة حضل هذيك الوال قد لي إلي حضل مرفلا الله حضل هذيك الوال قد لي تاسي وحد له يار وايو عرور يار يار إن إن دال لك حرو شباب لك ديكو دقالك قل لينا دبك الله سارو قارنو قرأي كقراعان ميدتكو ذن هوري لو ساري ميتدي يو أضياشي يو زيارتي قبورين دول كان لقف لقي دول كان داد كان قوان بي قارين إني غاتان بي ربان دول داد إسكالي إني غاتان بي ربان لكن وحا أقود ديا وما تشاؤون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما وأغيا عبر قدري وحد ودان حكيما ماشي أحبوا ليذن إذن ديك الدونة إلهي ماشي ugu abboonad ama xabsi ama in leedin tirtiro labada mid ay noqonaysa marka arintan walaal aniga waxaan u arkay muqdisho waxa ka socda qaraaxyada ka tagi shabaab in xasan sheekh maxmuudna markaan shaqo tagay ma salaadna shaqo tagay soomaali weyn marka la isku jeesiyay baarlamaanka sodonka bu ku darna mise mu ku dareyno islaamnimo miyaan ku qorna mise kuma qoreyno دين الإسلام كمية قرنا شافعي مية قرنا وابين يبربغان دوي أولا خلاص هذا إسقارعين دلين نلقبسشو بوب لفت قرأي اللي سود دلو قرقور اللي دلو فرماجا كان اللي يرادو وحياوان على وضا ساسين دولة نما معا ساس دولة نما معا وحان اشيغي دولة فدرالك حسن شي محمود وقاميو لطلياش اسكبدل والتليال حنبا الله يضعي دكا يكو قدرين دستور كي يميل حنقوة دان قرارك دستور كوا غلدين يهي وقت عن دوت جرين بي دوت كو قريين واد فشلن تي أنا وحا عامل سنة هاي حكومة دان واد فشلن تي بد بهذا ده اللبا الشيوي إنو إسعزيلو صومالي هاي ننكاربتان دورتا لما يسترتا وعن ويران أما إنو خامرا مصوقا هذا ولا هبر قدر ولا هوي ولا راح وين وهي قصوى ذا باللقطة مريو انت عدو سنسمان كرين هذا ودن كان من حلو قارية واحد بدبادين وابدلين كليا وقو صوماليا ميلي بدبادين وابدلين كليا ويكتشطي حد عقا جسنا ذا داعون عدا مايو لكن قبنما يخاطين قبنما داعون عدا مينو يعدا راشين كوالو عرتلاك قبنما واي قص كما صعدوا لكن كونفورتا ولا قصوا يا كونفورت واحد من بس وصعدا جب ترسمن كين والو نقنا يا صدق هذا صعدا محمد عبد الله فرماك وكد جاي والو نقنا جب ترسمن على هذا أديك الوئس لينينا قذب على جو أديك سنة أرجع جهز على قاعد جايا والو قديلا يا دراما ذي جانت كد جين شبابه دوس ولا بابينه يا أو دجل أو دل قريولي معاي جنارة ولا بابينو يا حب استير فكذي أيام ترتروا يا تي وحو جيران بسوا معلنة من مجر تنية أد أد بأم حسن يهي كاسي وحا وها شيخ قاسم شيخ صالح و استوريا ورباهين ساوثن ميديا كوبريشن إنو قوة رماي ونما هاد نقين هدي الله يود لأو كرر لنقضه برهان تلفتا قرين بدبادة دلك صوماليا عوضة هالكاسي أيانو كتشو چندون هدي إلهي وكرر لنقضه رب العزة كسكو ماركيس واد مهتسن تهين ماركيس ميرو البو آد إنا قد داوان إيسان دقي استياشا إيا داوضة ياشا قيمة هي قرد وين لهو دردارن كانو حيوي عمل كان إلهي درتي سيقبو
maxay yeelay midkaad u amal falaysa daraadi eebe oo arkaya sahaydana badso safarku waa u dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan naftaan la isu dhiibay la isma siinin muqaalkan muqaalka xiga kor hadiina la kala qaato ramadaan mubaarak waxaan idin leenahay liibaana oo guuleysta laakiin xaaladu ma qurux badna mana saxna waa la isweerarayaa dagaal u diyaar garooba kii lagu kala bixi lahaa ninkii seexday waxay ahayd si ciisu dibi buu dhalay aragaane firdowsa